Ildibaanada gudaha deegaanka degmada Seylac ayaa soo gabagabeeyay kormeer ay ugu kuurgalayeen aladaha abaareed ee ka jira deegaanada gobolka Seylac. Mas-uuliyiintani ayaa soo maray deegaanada Sheekh Ciise, Cali Weeci, Hirsibow iyo tuulada Indhabiraale. Dabeyntii ay joogeen deegaanka Sheekh Ciise ayay kulan xog wareysi ah oo ay la yeesheen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxay kaga dhageysteen hadallada halkaabay nagu soo mareen xaaladaha iyagana dee waxyaalaha nooga dardaran waan u sheeganay. Maxaa xaaladaha noogu daran? Maxay yihiin abaar oo maanta dadka ku dhacday oo xoolaha aad u waxyeelaysa. Xaaladaha marka hore noogu daraana waxbarasho la'aan iyo caatiin la'aan, xoolahaasoo xanuunna maanta aad u naafeeyey, caafimaad la'aan ay ugu biirta abaartii dhibtaas oo maanta na haysata. Si kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xuseen Muuse Dixood oo ka mid ah xildhibaanada gulaha deegaanka degmada Seylac. Oo xoolaha intaa deegaanka aan marayno laga bilaabo eeriyada galbeedka, Daryabeere, Xariirad, Cadaawiya, Boog, Nuur Odayaah iyo halkan imikaan joogno oo Sheekh Ciise ah, xanaanadii xoolaha wasaaradda si gaar ah ayaan horta baaq ugu diraynaa oo xoolihii xanuun baa abaar waxay abaar ka reebtay, xanuun baa ilfaha u qaaday. Waa sida u dhaqso badan horta loola soo gaadha intii awooddeeda ah. Ta kale waxaan u diraynaa guddida abaaraha gacmaha Ilaahay baa wax dhegdiya dadka baahi iyo ma garanaysa waxaa iskugu biiray abaar iyo sixir barar. Intaba waxaan leenaa Ilaahay naga soo jebi horta bini aadan waxba ma jebiyo, bini aadan waxba inooma jebiyo, allaan baryayna horta Ilaahay naga soo jebiyo. Markaan intaa ka tago dowladdii iyo wasaaradda iyo guddidii abaaraha waxaan ku codsanaynaa wixii ay u helayso ummadda inay si degdeg ah ula soo gaadho ayaan fariin dheer iyadana baaq dheer ku diraynaa. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Seylac.